maalawada xasa saaxiibyal u dir gruba wararkeena maanta waa xada 27ka December 2020 wararkeena saaxiibyal kooda ugu waaweyn waxa qayb ka muxuu ku saabsan yahay kulanka maanta yeelanaya beesha caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Daniel Shacye oo jeedka qarsoon ee laga leeyahay barnaamijyada rabshada wata ee ka dhacay Garoow Xasan Cali qeyr raisiyasiin kale oo caan ah maanta ku wajahan magaalada Garoow dawladda Soomaaliya amar la yaab leh ku soo rogtay shirkadaha daabaca boorarka ee barnaamijyada lagu qabto maxaa ka dhaqan galay jadwalkii doorasho ee bilaabanaya 26ka bishan madaxweyne farmaajo go'aan cusub ka gaaray doorashada Soomaaliya iyo waqtiga ay bilaabanayso doorasho xor iyo xalaal ah mar labaad miyuu ku salaaman doonaa talada dalka madaxweyne farmaajo warbixin ku saabsan ayaa daawoon doontaan ee baadi goobka kalumeysata lagu leeyahay xeebaha Soomaaliya qodobadaasi kuma kala yaa qaybka saaxiibyal wararkeena kamid noqo saaxiibada nagu xiran channelkeena oo subscribe ino dhigan balal kara taabo si kugu soo dhacaan muqallada warbixinada iyo dhacdooyinka gaarka halkan aan ku baahno aynu ku bilaawnay Daawud Yaale ee muxuu ku saabsan yahay kulanka maanta ee yeelanayaan beesha caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliya maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho iyadoo ajendaha kulankan uu yahay wada hadalada lacagta ku baxaysa doorashada soo socota ee Soomaaliya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beel ayaa xaqiijiyay in kulanka uu ku saabsan yahay sidii looga hadli lahaa dhaqaalaha ku baxaya doorashada waxaana si hordhac ah u sheegay in ay ku bixi doonto lacag dhan 40 milyan oo dollarka Mareykanka dawladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in ay bixin karto kaliya lacag dhan 4 milyan oo dollarka Mareykanka laakiin lacagaha dhiman la doonayo inay ka keenan beesha caalamka dawladda Soomaaliya waxay diyaarisay qorsho miisaaniyad oo ay ku wajihi karto doorashada laakiin waxa yar lacagaha ku baxaya waxina dawladdu kaalmo kaga baahantahay beesha caalamka inay ka hesho dhaqaalaha wuxuuna yiri wasiirku waxa jira ballanqaadyo ku saabsan bixinta lacagaha si beesha caalamka ay ka taageeri doonaan dawladda federaalka wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beel wuxuu si cad u sheegay in lacagaha ku baxay doorashada la marsiin doono hab cad ah wuxuuna qiray in lagu bixin doono toobar loo sameyn doono ergooyinka cuntada howlwadeenada safarada guddiga hirgelinta maamul goboleedyada ee doorashooyinka ee kan federaalka iyo goobaha ay degi lahayeen xafiisyada iyo hoteelada ayuu yiri dhammaan bal lacagaha ku baxaya waa kuwo muhiim ah oo laga doonayo beesha caalamka horaanta bishan ayaa ahayd imkii beesha caalamka ay soo bandhigto qorsho taageero ee Soomaaliya kadib shir magaalada Muqdisho lagu qabtay kaasoo dhexay saaxiibada caalamka iyo waliba dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dawladda federaalka ayaa hadda sheegaysa in lacag dhan 40 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku bixi karaan lacagaha doorashada Soomaaliya qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay Puntland ayaan goor dhow eegi doonaa qeyr raisiyasiin kale oo miisaan culus leh ayaa maanta ku wajahan magaalada Garoow ee caasimadda Puntland magaalada Garoow ee xarunta gobolkaasi Nugaal maanta waxa ku wajahan wafdi kala duwan oo tagaya magaaladaas shalay waxa gaaray wafdi mas'uuliyiin ay ku jiraan musharaxiin maanta xubno kale ayaa tagayse kaga qayb galan shirka halkaasii ka dhacaya gudoomiyaha golaha shacabka kan aqalka sare senatorro musharaxiin ayaa shalay gaaray magaalada Garoow kulamo gaar gaar ah ayaa halkaasii kula qaateen madaxda Puntland iyo siyaasiinta kale maanta waxa lagu wadaa magaaladaas ay gaaran wafd kale oo hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyr sallamida waxa tagaya ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed wakiil ka socda madaxweyne farmaajo iyo kuwa ka socda ra'iisul wasaare Roble qabanqaabada iyo soo dhaweynta xubnaha ayaa saaki laga dareemay garoonka diyaaradaha magaalada Garoow ee gobolka Nugaal ujeedka socdaalka wufdigan ayaa wuxuu salka ku hayaa ka qaybgalka arrimo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka sida doorashooyinka dhameystirka dastuurka ku meel gaarka ee arrimo kale sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaab Axmed Madobe oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isna lagu wadaa isla maanta inuu gaaro magaalada Garoow si uu qayb kaga noqdo mas'uuliyiinta ku qulqulaya halkaas ishana lagu hayo shirka ka dhici doona halkaas madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay maamulkiisa uu ku faraxsan yahay martigelinta mas'uuliyiinta soo gaaraya magaalada iyo waliba shirkan ka dhacaya Garoow haddaba dhinaca kale madaxweyne Dani waxa uu ka hadlay ujeedka qarsoon ee laga leeyahay cidda abaabulaysa banaanbaxyada rabshadaha wata ee shalay ka dhacay Garoow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani si carale kaga hadlay banaanbaxyada rabshadaha wata ee shalay ka dhacay magaalada Garoow asagoo sheegay inay ka dambeeyaan dad dana siyaasadeed leh
tani waxa uu sheegay in cabashada bulshada iyo barnaamijyada rabshadaha watay ee garowga ka dhacay uusan ahayn mid la xiriirin karo diidmo lacageed, sarif iyo wax kale, balse waxa uu qiriyay inay jiraan dad doonaya inay dilaan sumcadda Puntland. Saciid Cabdillaahi Dani oo arrintani ku eedeeyay inay ka dambeeyaan dad ka faa'iideysanaya dareenka bulshada isla markaana dana siyaasadeed u rogaya xaaladda Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu garanayo shakhsiyaadka ka dambeeya rabshadaha isla markaana ay gacan bir ay ku soo qaban doonaan. Wuxuu si cad u sheegay rabshadaha lagu soo dhaweeyey shirkan ka dhacay magaalada Garoowe yahay mid ay ka dambeeyaan madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiin, musharaxiin iyo kuwa doonaya inay carqaladeeyaan sumcadda Puntland kamana yeeli doono, ayuu yiri Puntland in la carqaladeeyo. Madaxweynaha Puntland oo wafdigiisa laga dareemay waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani, wejigiisa laga dareemay kara carro xoogan, ayaa intuu hadalkiisa wada waxa uu hanjabaad la xiriirtay arrintan inuu tallaabo ka qaadi doono dad walba falkaani ka dambeeya. Uu sheegay in maamulkiisa tallaabo cad uu ka qaadi doono. Hadalka Saciid Dani ayaa ku soo aaday xilli shalay barnaamijyo rabshado wata ay ka dhaceen deegaanada Puntland, ayna ka qayb galeen dad yuu aad u badan kuwaasoo barnaamijyo ka dhigay deegaanada Puntland. Wararka wixii kale oo waray ku soo kordha xaaladda Puntland, shirarka halkaasi ka dhacaya saaxiibyaal, wararkeenna dambe ayaa naga xasuusina. Dowladda Soomaaliya amar la yaab leh ayuu ku soo rogtay shirkadaha ama xarumaha daabaca boorarka ee lagu galo barnaamijyada ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Kadib markii toddobaadkan barnaamijyo xooggan ay gelgeleen caasimadda, warar lagu kalsoonaan karo uu helay channelkan ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya amar ay dul dhigtay shirkadaha daabaca boorarka. Amarka la dul dhigay shirkadaha ayaa tilmaamay inaysan daabici karin boorar lagu qorayo sawirro iyo ereyo lagu diidan yahay ama lagu beegsanayo madaxweynaha Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadii taa dhacdan waxaa la sheegay in ciqaab adag ay wajihi karaan madbacadaha daabaca boorarka. Xogtan aan helay ayaa sheegaysay in amarkan ay bixiyeen mas-uuliyiin uu ku jiro hay-adaha ammaanka ee dowladda, kuwaas oo looga hortagayo barnaamijyada madaxweynaha Soomaaliya ka dhanka ee Muqdisho ka dhacaya. Qaar ka mid ah dadkii jimcihii barnaamijka ka dhigay caasimadda ayaa watay boorar ay ku qoriyeen ereyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkoodna boorarkaas la sheegay in lagu soo daabacay boorarka xarumaha lagu daabaco ee ku yaala Muqdisho. Ereyada ku qornaa ayaa kuwa ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, waana tallaabadaasi sababaha keenin hay-adaha ammaanka cadaadis xoogan ay saaraan xarumaha lagu daabaco boorarka. Dibadbaxyada loogu soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sii kordhaya magaalada Muqdisho waqtiga muddada xilayntiisana xilli gabagaba ay sii marayso, waxaana looga dalbanayaa in dalka uu ku qabto doorasho xor iyo xalaala. Janaalkan ayaa ogaaday in labada dibadbaxa ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimadda ay sare u kicisay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ee caburinta iyo handadaada lagu hayo dadka. Maxaa ka dhaqangalay jadwalkii doorasho ee bilaabanaya 26-ka bishan Diseembaran ku jirna? Shalay oo taariikhdu ay ku beegnaaday 26-ka Diseembar ayaa dowladda Soomaaliya waxay u asteesay inay bilaabo doonto diiwaangelinta musharaxiinta doorashada. Waa musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, sida ku cad jadwalkii ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka. Guddigan ayaa 26-kii bishan soo saaray jadwal doorasho ee soo socota 2022-2023, gaar ahaan kan aqalka sare ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. waxaanu jadwalkaasi ku xusnaa in 26-ka bisha ilaa 29-ka bisha Diseembar la diiwaangelintoona xubnaha u tartamaya aqalka sare. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay u direen warqad diiwaangelin ah habraac ah doorashada iyo hannaanka lacagaha lagu bixinayo. Sidaas darteed ilaa hadda ma muuqato cid isdiiwaangelisay caasimadaha dowlad goboleedyada, se weli ma dhicin diiwaangelin ama wax u eg doorasho. Xubnaha guddiga soo saaray jadwalka ayaa shalay dhaqangeli waaye matalaada ku meel gaarka ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan waxaa la sheegay inay ka dhaqangeli waayeen maamulada Puntland iyo Jubaland, kuwaasoo diidma cad kala horyimid qorshaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo wafdiga hogaaminaya ayaa shalay gaaray Garoowe xarunta gobolka Nugaal, sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa halkaasi gaaray. Magaaladaas ayaana la filayaa inay ka dhacaan shirar looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, waana tan la leeyahay keentay in ay qabsoomi weydo waxyaabihii lagu ballamay. Madaxweyne Farmaajo waxa la leeyahay qudhiisu go'aan cusub ayuu ka qaatay doorashada Soomaaliya
dhici doonta bisha February wixii ka dambeeyay ila wareedo lagu kalsoonaan karaya channelkan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya amar ku bixiyay in la qabto doorasho dalka laga bilaabo in la bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare xilli aan wali xal laga gaaray tabashooyinka ay qabaan maamulada iyo waliba mucaaradka doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay bilaabo doonto magaalada Baydhabo ay ka bilaabo doonto kadib toddobaad kale lagu cadaadiyay madaxda maamulada Galmudug Hirshabelle Koonfur Galbeedba inay u in magaalooyinka dhuso Mareeb Johar iyo Baydhabo lagu qabto doorashada aqalka sare iyadoo muuqanaysa in laga talabaxay magaalada labaad ee doorashooyinka loo qorsheeyay xogtan ayaa sheegaysa in go'aanka labada maamul ee ka hor qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu murisay kuwaas oo soo saaray jadwal doorasho oo amraya in la qabto doorashada aqalka sare madaxweynaha Soomaaliya ayaa leeyahay guddiga doorashooyinka lagu murisay ayuu amar ku bixiyay inay qabtaan doorashada aqalka sare jadwalka doorashada ayaa dhigayay xilibanada aqalka sare la doorto 30 bishan ilaa 6 Janaayo waxaana xogtan helay ay sheegayaan in maamulada Koonfur Galbeed ay bilaabi doonaan doorashada usbuucan sidoo kale waxa jadwalka dhigaya in doorashada xilibanada aqalka hoose la soo gabagabeeyay 9 ilaa 18 February jadwalka kuma qorna xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Cadiis lafta garno aanin u dabacsan dhanka Villa Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inuu qaban karo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka halka madaxweyne Qorqor Cali Guudlaabo wali shaki la gelinayo dalabka madaxweynaha inay aqbali doonaan rajada ugu dambeysa ee dawladda ah inay qabato doorashada iyadoo khilaaf uu ku jiraa arintan ayaa mid aad u haysa marka loo eego waxa indhaha lagu hayaa waxa ka soo bixi doona shirka garowe qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda ee dadka xogagaal ah ayaa arintan ku micneynaya in dawladda garaa madaxweyne Farmaajo ku fikirayo in shirka garowe ka hor u bilaabo arrimaha doorashooyinka ugu dambeyn saaxiibada goobka dad kalumeysata ayaa lagu leeyahay xeebaha Soomaaliya kuwaas oo la baadi goobay kadib markii la sheegay badu in aad u kacday deetana la waayay kalumeysata aad u badan dabeelo xoogan oo ka kacay xeebaha gobolka Jubada Hoose ayaa saameyn xoogan ku yeeshay kalumeysata iyo doomo ganacsi oo shixnada ganacsi u sida jasiira kuwaas oo la sheegay dhibaato ay ku qabsatay gudaha badda arintan ayaa keentay kor ku yimaada sicirka kalluunka suuqyada magaalada caasimadda Kismaayo ee ku meel gaarka ee Jubaland maadaama doomo badan oo kalluumeysi ah lagu leeyahay xeebaha Kismaayo qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in kalluunka uu hoos u dhacay markii la leeyahay doomo badan ee kalluumeysta ilaa hadda waxa la sheegay in 19 qof oo kalluumeysta lagu baadiyay laga baadigoobay xeebta magaalada Kismaayo inta badan saaxiibaha gobolada dalka ayaa waxa ka kaca dabeylo xoogan taas oo sare u keeni karta qiimaha kalluunka sidoo kale xaaladda dadka kalluumeysada ayaa ina wajihi kara halis kale aad u weyn hagaag daawadyaal warbixinadan ayaa ugu dambeeyay wararkeenii maantana waa nagaa taas